shaqaalihii maraykanka ah ee ka howlgeliyey safaaradda dalka maraykanka ee magaalada adis ababa ee dalka itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan magaaladaasi adis ababa sidaoo kale waxaa magaaladaasi ka baxaya muwaadiniinta maraykanka iyo xaasaska shaqaalaha maraykanka ah ee joogay safaaradda itoobiya oo ku lahaa maraykanku waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa kadib markii maalinnimadii shalay tolo dowladda maraykanka gaar ahaanna safaaradda addis ababa ay ku dhawaaqday nmuwaadiniinta maraykanku ay iskaga baxaan guud ahaan dalka itoobiya iyadoo laga cabsi qabay in dagaalada u dhaxeeya jabhadda tigreega iyo ciidamada milatariga ee dalka itoobiya ay soo gaadhaan magaalada addis ababa kuwaasoo maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayey maraykanka ayaana maalmihii u dambeeyey si dhowisha ugu hayay xaaladda isbeddelaysa ee ka taagan dalka itoobiya waxaana muuqatay in dowladda maraykanku hadda ay aragtay inay khatargelayaan muwaadiniinteeda ka howlgelaya dalka itoobiya waxaase soo taraya baaqyadda caalamiga dhinacyada ku dagaalamaya dalka itoobiya lagaga dalbaya inay dagaalka joojiyaan miiska wadahadalkana ay iskugu yimaadaan si loo joojiyo dagaalka xal rasmina loogu helo dagaalka hal sano jirtada ee ka soconaya dalkaasi etoobiya qnlm ifatw ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber